Kayyagu sabol ma, sahrayo abar ma, sevin humala kamajin. Kayyagu sabol ma, sahrayo abar ma, sevin humala kamajin. deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada dalkii marti geliyay bulshooyinka qaxootiga ee kasoo cararay dagaalada ka dhacay dalkooda kuwaasi oo badan wadamada dariska ay ka mid tahay Soomaaliya waxayna qaxootigani deegaanka Soomaalida kaga sugan yihiin gobollada Liibaan iyo Faafan gobolka Faafan ayay qaxootigani ku sugan yihiin degmooyinka Awbar iyo Qabirbayax waxaana goobaha ay degan yihiin qaxootigani inta badan waxyeelo ka soo gaadha deegaanka kuwaas oo inta badan sababa xaaluf haddaba si loo yareeyo dhibaatooyinka xaaluf deegaanka ayaa waxaa jira mashruuc loogu magacdaray horumarkaga jawaabida saameynta qaxootiga kaasi oo ka hawlgala degmooyinka uu qaxootigu ku sugan yahay ka mid tahay degmada Awbarre mashruucani horumarkaga jawaabida saameynta qaxootiga ayaa degmada Awbarre ka fuliya mashaariic kala duwan oo isugu jira adeegyada aasaasiga ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale wax ka beddelka nolosha bulshada degmada Awbarre ayuu sanadkani mashruucani ka fulinayaa 10 mashruuc oo isugu jira qaybaha kala duwan ee uu ka shaqeeyo mashaariicaha ay fulinayso mashruuca dib la yiraahdo wuxuu ka kooban yahay mashruucaasi afar komponenti. Komponentiga koowaad ZIF balera, Community Implementation Fund balera, mashruuca labaadna waxa la yiraa NRM, iyo komponentiga saddexaadna waxa la yiraa livelihood, iyo komponentiga afraad oo ah monetary valuation. Marka komponentiga koowaad ee CIF-ka wuxuu fulinayaa 10 mashruuc 10 ka mashruuc waxay isugu jiraan laba barkadood laba iskuul iyo hal xarun caafimaad laba kayd biyood hal wado hal balay biyood iyo food bridge kan waxa loo yaqaano kaabadaha laaga oo on afar meelood ka sameynayno intaasi waxa dhamaaday mashaariicahaasi labada iskuul way dhamaadeen halka xarum caafimaadna way dhamaatay labada barkadood 75% ayay marayaan wadadu waxay maraysaa 75% kayd biyoodku wuxuu marayaa 65% kaawaduhu laaguhuna waxay marayaan 75% komponentiyada kale markaan soo qaadano waa komponentiga livelihoodka ah wuxuu fuliyaa waxyaabahan iskaashatooyinku ka shaqeeyaa marka intan uu mashruucu jiro waxa ilaa hadda la aasaasay iskaashatooyin laba nooc ah oo kuwa la yidhaahdo CIG la yidhaa kuwana primary la yidhaa kuwa CIG-ga ah waxay ka kooban yihiin 46 kuwa primary-giina waxay ka kooban yihiin 18 sanadkan xafiiska beer ahaan shaqooyin badan oo qabanaa jira 2013 noo qorsheysnaa shaqooyinkaas waxaa ka mid ah mashaariic waaweyn oo muhiim ah oo bulshada baahidooda ka turjumaysa oo dhan 10 mashruuc ayaan sameynay 10 ka mashruuc oo isugu jira biyo caafimaad buundooyinka jiifa iyo maxaa dhadaayay wadooyin kolle almost hadda saacadan aan joogno mashaariicdaasi waxay ku jiraan kuwa gabagaba ah oo dhowaan rajeynayno inaanu xadhigga laga jaro oo sidii la rabay iyo tayadii ay lahaayeen iyo qaabkii qorshahaygu ahaa aan u fulinay ayaa jira kuwaasi markaa waa dhanka mashaariicda guud ahaan 10 mashruuc dhanka kale waxaa iyaduna muhiima
arinta dhanka wax soosaarka markii la sheegayo waxa laf dhabar u ah in dhulka biyo celin ama mucaar celin loo sameeyo oo dhanka xiriirka waxa sanadkan nagu cusbayd inaan fulino 15 weer weerashaas oo halkii weer uu badbaadin karo dhul dhan ilaa 30 hektar marka weerasha waqtiyadii hore deegaanka ayaa fulin jiray laakiin sanadka degma ahaan kolay sidii imika aan kormeerka aan ku tagnay weerashi waan bilownay imika shan baan bilownay inta kalena insha allah isagu dhaqsaha badan la ayaan hadda u bilaabi doonaa waxaa kaloo jira iyaduna dhanka xiriirka shan goobood oo iyaduna xiriirka buuruhu uu ka socdo ayaa jira iyaguna goobahaas oo awbare iyo sheedeer helingaab galawadhiile goobahaasna xiriirka ka socda oo xiriirkaas ku joogta caadi iska ahaan jiray marka iyaguna waa gabagabo sidoo kale waxaynu soo marnay ood arkayseen hadda in dhul la xidhiidhayoo kale dhul laga guuray oo beerii tiba intay ka guurtay beernimadii lagu soo celinayahay macnaha waa waxyaabaha isbeddelka uu keenay iyo mashaariicahan isbeddelka dabadeed la fulinaya ka mid tahay waxaanu soo aragnay barkadaasna resiliensiga iyo kasoo kabashada ama u adkaysiga abaaraha wax weyn inay ka tari doonto yaan dareemaynaa sababtoo ah dadkan sidaad ka warqabtaan waa xoolo dhaqta beerilay beerihii bay qotaan beerta markay qotaan caleen iyo waxaa loo kala saaray calaf wixii macnihii midho iyo caleen baa loo kala saaray wixii midhaha dadku way cunayaan wixii caleena xoolaha quuta haddii marka xooluhu ay calafkii haystaan oo aynan biyo haysanin waa abaaro ma noolaan karaan marka biyihii baraaga loo sameynayaa ka mid ah hadda muddadan iminka sanadkan 2013 ilaa mashruuca doctor diib oo keliya waxa uu ka fulinayaa aaggan aynu joogno 10 mashruuc oo waaweyn ka fulinaya marka guud ahaan mashaariicaha ilaa iyo hadda intaan u kuurgalnay inu dhaindhaynay si fiican baa u socdaan waana waxyaaba lagu faani karo kulley maanta waxaan booqasho gaaban ku nimid mid ka mid a mashaariicaha oo xafiiska beeruhu wado gaar ahaan mashruuca driib hadda saad u jeedaan waxaan dul taagannahay dooxa diinley oo magaalada awbare u jira 5 kilomitir waxaan hadda sameeyay 4 buundo oo kuwa jiifa ah oo uu kan imikaan dul taaganna uu ka mid yahay oo meelaha dhibaatadu weyne ka jirtay oo meel wadada weyn wuxuu ku yaalaa awbare iyo isku xidhaa jidka buurama ayuu ku yaalaa waa meel istaraatiijiya kolley annagu markii imika aan daraasada sameynaynay ayaa waxaan aragnay dooxan oo ugu dambeysay sameyn la sameeyo 20 sano ka hor markaan aragnay dhibaatada ka jirta iyo burburkii iyo caqabadaha gaadiidka ku haysta ayaanu annagoo baahidii shacabka ka duleyna ayaa waxaan isku daynay inaanu wax ka qabanno haddaba saad u jeedaan 4 bridge oo kuwa jiifa ah oo jidkan muhiimka ee ku yaala halbowlaha ayaa shaqadoodii socota hadda labadii dhinacan almost way dhammaadeen kanna hadda shaqadii ayaa ku socota marka guud ahaan 10 mashruuc ee waaweyn ee mashruucu wado ayuu kani halbowlo yahay marka hadda arrintani waa arrin shacabkeennu dhammaan dee boqolaalka gaari halka maray ay markhaati ka yihiin waana arrin macnaha mudan in la bogaadiyo insha allah buundooyinka kaliya baahiyaha kale ka jira degmadana waan gaarsiin doonaa dooxan oo dhibaato badan aad iyo aad noogu hayay ay dad iyo duunyo badanna nagala tegay baabuuradu aad iyo taalna ay goor walba ay u geli jireen shilal badan maanta ilaahay mahadi weeyaan maadaama oo dowladdu noo samaynayso waxaana weey taasi waanu ka kaban karnaabay annaga ila tahay sida ay u muuqato hawshaasina imikaatiyo ay haddana ku dhowdahay gebagabo waxa weeye maanta xilliyada dhibta badan uu nagu hayay waqtiyada guga ee roobka ee roob da-eenka ah ayuu nagu hayay imika nagu soo eedan oo kale ayuu nagu hayay marka waxa weeye inaan ka baxno dowladdu way noogu talagashay 5 qof wuu naga qaaday taasi oo uu naga duunyo badan iyo baabuuro badanna uu naga qabay marka imika waxa weye waa ilaahay mahadi mar haddii dowladdu ay noo soo tallaabsatay xaggayaga dadkaanu ahaa ka shaqaynayaan ku jiraa xagga maamulkana waan ku jiraa dhibaatada dooxa nagu hayay dhibaato aada oo u fara badan bu nagu hayay dad iyo baabuur bu iyo xoolabu naga qaaday maasha allah de maadaama ilaahay noo soo diray dowladdii alxamdulilahi rabbilcaalamiin laakiin tayada aada loo sii saaro ayaa qurux badan oo dowladduna aada u ilaaliso dadweynuhuna aada uga shaqeeyay maasha si ay dooxo qabadka ugu soo baxo ayaan aada u rajaynaynaa anagu ilaahay baan uga mahad celinaynaa waxaan qoraalkaasna dad iyo duunyaba ku dhibaataysnayn ilaahay baan uga mahad celinaynaa dowladdan oan u ducaynaynaa insha allah bismillaahi kariim ilaahay la garab galo dhibaato wuxuu leeyahay daad buu leeyahay 9 habeennimaan ku gaadi jirnay waxaan qoraalkaasaan ku cadilayn intoon 1 duhurnimo ama 2 duhurnimo magaalada ka soo baxno iyanaka ilaa 12 ku gaadhnaa halkaasuu gobolku noogu dhaco halkaas hadday doontaan ceeda noogu soo baxdaa ilaahay baan ugu mahad celinaynaan ugu mahadnaqayna halkani dhibaatooyinka ay ku haysay waddada gaadiidka oo si wanaagsan loo habeeyey oo loo dhisay baabuurtuna ay ka dhici jirtay ama daadkuba ku qaadi jiray xilliyada roobku do-o iminka
شقاً خاص عتيه دقمد بيم كقمر إيشو سوون أكسن أيه وقبضتي وأنا كسيوون أكسران دون تحسدي هري هان كرسي مركز سياسي أو قد ما يكون مادسي دقمدة هوشان هلك كقمر إيشي سياسي أتدمينه يدث كبر حقوق قمر إيشا أنا جو حدي بين نجوا إيشي سو مريتان كحولها يدث كأو جديد كيو إن أنا وده مري كيرين، إما كنا إسكر مري كران، سدا أيو سوون أكسن أي علاقة فتاي، مدفع أنا ولا لسواق بقولون روب كوكات سي هاي، لكن أكرسيه شكل ديناي إما كنا دماشة كل كودا وده هاي، سدا ما حد نقوين بودات كبلشة إماش دقرنا أو صار دوينيان. تقم داو برای یادنا اکلو حی کمی دهید. دگمویی که دیگه انجی سنت کی لصور دافی کفایتی است. قرشها و حسوسر که دیرگی لگا کاشامانیو سامین تعذر کوفد سگالیت طبن. یه دو سنت کن و حفیز کبیره هی خیرات که دیدی عجی دولت دیگه انجی سومالی دو. و دگم دنی سو کارسیا کن کین تال. اولوگو تلاک گلای این لگا سو کب. سامین تی ای حقوقی یه شیب شده بیر لیده. دکا و حسوسر ک. سال دس عتین سنت کی دوید حکومت وحی حقوق سرتی سی ای این وحصو سارك دير جالو سار لها ان تاجر ده حكومة ده بحيسي وحي سميسي ان سير بدن لقيبي قدهان سندك بلوغيسي سير كاسو او دناس ده حكون يسو ده بغلو كينتان دادك مركي لاركي سير كي تييديسي وحصو ساركيسي ايا ماانت وحي عبورتي ان دادك او دن ايكو دير ردان ان دولكي كو فور رسدان ان هادا وحا حافيس كبيره ان تاجر ده حافيس كبيره مر والبا نلقرب شوغا برشد بيرلي ده تاجر كلا دوان هذا إيه مكان شغنو وحول نسوق عرسيه كون كينتال أو سامين تأيحة ده تقول لي بعتدوا جيستي سنة كم حلاس عن إن وحصو صار بدنو ده تقول إنه على صباحين إنه أيح سامين وجيستي كلي باهدا ده تكلموا ده عرسين كرو لكن حفيز قد دالو سميه وحنو عويه كون كينتال أو أنا قلنا عن رائد وأنا شروطه محار ضايعي لوجو تلاقي علي إن عن ده كي عن عرسين هدي لا يكلوا لكن كلا يدو وحصو صار كرلو قاضيو حفيز كيسوقنو وحنو عويه شان بقول يكون تنكين تالو بعرمين تبيرها وهذا يدنا استوركا تالا سيدو كلا سيانو كرو وقادنو وحسوساركا وحنو قيبيني متوردي بيها ودن توان متور ويوغونا حفيسك ورابك يدو حوينك نغسو غاري سيدو كلا وهذا وحن بلون يدنا قيبينتا سيداد كوي كاش كروبك اها ايانو يدنا بلوني انا قيبينو مركا قودهان لنك وحسوساركا كلي دالب بضانو سمينينو اياتشرا شعب كنا حنكون بورين إنه فكر كون عكسنا قاتينا دولك إنا بيرتنا وتلفي عن لكن إنا الدولة دم وحكي سجنه نو البحر دوا أركي فائدة دي وبحصو صار كانوا لها حكومة دونا أي حوجة صارتي تلما في عنا كبعسي كشقة على بيرها إنه واحد ديارنا هاي أنا جي يتم كي يسكت دوان إنا إنه شعب كتاجر ده لو قلت لقى عنصينه لكن شعب كنا أي دقيق يسكت وده ده إعلان وحي تاجر إنه عنصين كنا عنصينه تسوى ترانسو كذنيه وحق لهم ودنا أفر ميلات oo xir xir ka buuraha ah aan ka sameeynay sidoo kale waxaan qoysaska modelka ah oo 90 qoys ah aan iyagana ugu talagalnay siirka casriga ah iyo bacriminta isbeddelka kadib ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida degmada uu barre ka hirgelisay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dugsiga hooyga ee Sheedheer kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada xoolo dhaqata iyo xoolo dhaqata beerleyda ee gobolkani faafan isla markaana dabooli doono baahida dhinaca waxbarashada ee gobolka gaar ahaan dadka ay hayntoodu hooseysay inay awoodin inay waxbarashada sii wataan mashaariicaha guud ee degmada ka socda wasas sidoo kale waxaa socda mashaariicaha heer deegaan laga fulinayo een sidaanu ku soo marnay kormeerradeen aynu ku tagnay een ilaa dugsiyada iyo goobahan ay ka socda mashruucu ee ku soo arkiseen een mashruucaha heer deegaan fulinay waxa kamida tifidki een waxa kamida een boarding school ka sheedar lagu fulinayo een waxa kamida xarunta caafimaadka een shaahirgil een مشروعها اسمه صامرني مركز سيدي وهو في عند بيجون راسه أيضا مركز جودهان دجمدو واحد كوتش تاجو هذا في عن تاسنا وحن أرنا كنا واحد صوابي حس بيجين برواقه أو إسبدل وكوك نرجع عادي بحنتها لنعولبه
iyo mashruucaha marka guud ahaan degmada xaaladeedu aad bay u fiican tahay waxaan oran karnaa waxaan ku faani karno oo xisbiga BB oo doorashada ku hawlgeli karo ayaan qabannay waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya boardingkan laga dhisay Shedder een kulli shaqaalaha badan ba ka faa'iideystay shaqaalaha ka shaqeeya ugu yaraan waxa weeye 120 qof ayaa gala boardingkan wuxuu ka kooban yahay 17 qol 17 blog een qaybo kala duwan oo marka ka kooban yahay staffka ama residentiga in maasha macallimiintu galayaan waa 5 blog galaasiyaduna waxa weeyaan 3 blog adminku waa 1 blog library-gi laboratory-gi iyo qolalkii ay seexanayeen in ardayda wax ka baran doonta dugsigan oo u qaybsan laba qaybood laba blog oo gabdhaha iyo laba blog oo wiilasha een hoolkii cuntada iyo qolkii lagu sameeyay cuntada 17 ka blog buu ka kooban yahay 3 masquulood baa iyo raacsan iyo laba bilaacadood ee guud ahaan boardingku saas weeyeen wuxuuna socdaa muddo dhan 7 bilood ama bishii 7aad ayaa maanta ku buuxda in insha Allah qayb meel fiican uu marayaa si fiican uu soo gabagabeeyo insha Allah waxaan ugu rajaynayaa inaan dhameyno ee bisha 10aad Julaydaad inaan ku soo gabagabeeyno qalabkii oo dhameystiran oo noo yaala sibirkii oo yaala jaajuurkii oo noo yaala jiingada oo dhameystiran oo taala qorigina oo noo yaala marka waxa la naga sugayaa wax weyn inaan dhameystiraad Julaydaad bisha 10aad Julaydaad ee mashruuca dugsiga hoyga ee Shedder waa qayb ka mid ah shaqooyinka aan u soo baxay hoggaamin ahaan saad ka warqabtaan ama aad arkaysaan haddii la inoo warbixinayba mashruucani wuxuu marayaa 157 waa mashruuc ay ku baxaysaa lacag ka badan 70 milyan oo bir waxa lagu talagalay inuu wax ka qabto tayada waxbarashada iyo access-ka waxbarashada ama sidii waxbarashada loo heli lahaa waxa ka mid yahay dugsiyada hoyga ee lagu talagalay gobolkan faafan wuxuu adeegi doonaa marka ardadka dhalinyartan ama ciyaalkan xoolo dhaqatada ay xoolo dhaqato beerleydaba ah ee aanan fursad u helin waxbarashada ee waxbarashada u dhigan lahaa iyagoon meel ay ku noolaadaan in haysanin darteed qaybaha ka kooban yahay waxay naga warbixinayaan kolleegeen dadka hawlgadeenadii mashruucani wuxuu ka kooban yahay guud ahaan waa qolkaas residency-ga ee ardaydu ay degayso oo technically la yahay 4-5 blok ah adminkii oo qaybtii yagna ay degayay maamulka degaya staff residency-ga meeshii ay degayeen shaqaalo ah wuxuu ka kooban yahay classroom-iski library-gi laboratory-gi ama shaybaarki iyo meeshii buugaagta lagu akhrisanayay hoolki meeshii cuntada ku cun lahayeen musqulihii dhammaan qaybaha isku kooban yahay waxani waa dugsi dhameystiran dugsigan dhagax dhigiisi dhowaan baahid waan u joogno kormeerka hore ee hoggaamin soo baxday bay ahayd maantana meesha uu maray waa meel lagu faani karo waana mashaariicaha ugu waaweyn ama guulaha ugu waaweyn ee uu xisbigan barwaaqe ee talada hayaa uu ku faani karo sidoo kale isbeddelka dawladeed wax qabadeed ugu waaweynaa ee la qabtay kamid ah hadda waa dhismihii wax socday faankiisa iyo marka natiijadiisuna waxay noqon doontaa marka ay dadka ku soo xiradaan ay access-ka helaan ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay raado marka mashruucan hadda aan joogno ayaa kamid ah oo mashaariicda ay heer deegaan laga sameynayo marka sida uu noo sheegay injineerku 157 maraya mashruucani muddo yar oo kaawan iyo ku gaaray inta marka qandaraaslaha mashruucan qaateen aad baan ugu mahadnaqayna maadaama muddo uu ka shaqeynay aad u kooban xitaa sanadan gaarin oo percentage intan leeg uu ku soo gaaray marka mashruucan aad u ballaaran oo blokiyo aad u badan oo 12 ka kooban gabagabu iyo meel fiican buu maraya qaar jeengad dib oo la saaray sidaad arkaysaan marka waxaan filaynaa gobol ahaan maadaama gobolkan faafan uu yahay gobol xoolo dhaqato beerley ah inuu wax badan u soo siyaadiyo oo baahida waxbarashada wax badan ka taro gaar ahaan dadka ay hayntoodu aad u hooseyso inay ka faa'iideystaan oo dhalinyar fara badan caruur fara badan lagu soo xireeyo oo wax ka barto maadaama ay baahidoodu yahay gaar tahay dadkuna xoolo dhaqato yihiin dhibaatada ka jirtay oo baro waxa kamid ahayd maadaama ay dadada ay tahay degmo xagga waxbarashada ku fiican meelaha dhaliiluhu ka jirteen bay uu soo oodayaa oo aha maadaama dadku ay qaar yihiin xoolo dhaqatooy iyo dad yar inay caruurtooda xagga ku soo xareystaan oo wax ku bartaan xaqiiqatan mashruucan maanta dhex joognayna waa mashruuc deegaanka iyo dalkaba u noqon kara model ku deesho noqon kara almost waxa ay 4-5 bilood ka hor markii aan isaga oo seeska maray aan soo marnay oo deerka seeskiisa la bilaabay qolalka gabigooda aan la bilaabin maanta inay 150 marayaan waxaan qabaa 3 bilood ka bacdi inay soo gabagabeynayaan baan qabaa fikirka baan qabaa
dadka noocaan oo kale ah ama qandaraasyaasha noocaan oo kale ahna in lasii dhiirigeliya oo mudnaanta la siiyay kahogaamin ahaan waanu qaadanaynaa oo waanu gudbinaynaa hadduu ilaah yidhaahdo waana mudan yihiin qandaraaslayaasha kale inay ku daydaan qandaraaslahan oo kale oo ay sidaasoo kale intay lahaansho ku daraan ay deegaanka iyo waxaan ay qaateen ummadda wax ugu qabtaan iyaguna bal ugu gargaaraan lacagta way qaateen inay bal wixii loogu dhibay sideeda dadka u gaadhsiiyaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Waxay intahay noogu dhab barnaamijkii khayraadka deegaanka aynu ku soo qaadanay mashaariic kala duwan ee laga fuliyay degmada Awbare, kuwaasi oo laga jawaabayo baahida bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda si loo xaqiijiyo horumar waara.